كونكان آدميغا جوغا قفكستا كربادي سيو كستيسو هلا ياهو دادكو وا كلمان هدي آد كلو لعطو هلا بودين كشي فالنتا دا كقادو دادكو وا كلمان وحي كلوانا اكسان قاربا كوهانا يه هكا سومين دقايشتي دادكو وا كلمان انتا سوا كفتن واني مركن نكسو دوادا حبنتي كلمان اروي ساتيهين ساتيهين محالي راسان حالين وافعنا وانو جدا ساتيهين محالي السلام عليكم اسكرادت اوراد قويو صاحب هذه السلام كل رطيب مسكتي بانقطة وروا كل شيء لقيسو ورمانتا لما يهو قول كبكول ماشي حضر أكتر أهل يرهدو أبل يرهدو بكت يا بعض يا قبت والله يا أبو والله يا بدك هات هاي قدرت بعض اللي ويلي له هاي عيقو الشباب ما أنت وح أي كسر تكتين أي سنجرين أولي دقي هب وح أي لها أي وح أي كسر تكتين أي سنجرين أي ما أنت أبو منصور وينك وقاعد قبل حتى كمسر تكتين وح أي كسر تكتين ملأ أبو منصور قبتك قليل ما أنت قبت والله أبو منصور إنه نرجعية ساكي واقو مركو بري وقدي أي كسر بالله من إلا هدر أستغنى قبطه كوهيا قبطه عيد أقول تكتمله أيه إلا ساعدا واح قرمد إيه قرب أوهلا منا ما جفته ريك أودي ريك كيس ما يلاري ولا يقرر لك قلو يفوت لك قلو فذي وانكو كوهي ورنية وانا أفكاك ما قرن إيه ماشي أسو كل إيه أم حارو ما قرمد ولينو ما إيسان تقين ورادا ورما إيساني ما أنت بارماك سومالي واحي أسيحيين أيه شرحي إسكارسين الدلك أيه أسيح شواحي قدرني أيه وسيركي إسكارسين ت أيه أو أدو قلب بطي أيه وأنا مالنا يا وقف الحام مالنا يا حقا شيء في سجل الدونا مركز سوسكود عيا حدو جرمات ومالوين مانته ومالنتي حرمة قادرني مانته سومالي وادرطي مانته دولني ما كون نوع ومالن تاريخية ومالن أنا لو بكرين وحبوط الدلا مركز نيجي ملايين بس أطول مالنا ينيو ورأني ورأنا دينسيو دارشدي كينيا مشرح رايلو أودينغا كيلا كسويرتي وحويري حكتي دارشدان وحاجة جبسدي kayati kumbiyuutridina kala baxay wax la gashnaa laga la baxamayaa yaab badana marka afrika waxaan kala yaabay ama dadkeena amad madow waxaan kala yaabay nin walba markii in laga adkaana asoogaado dalbigaan soo fiiq dalbalkaan gal luuqaan gal maxaa soo yiraahdaa marka raayla u dhinga afar jeer oo tartamay waana laga adkaada wuxuu wacabaada markii yaab waaye miskiga hero warniyo raaylada buu ege ma horta mi xisbigiisa ta waraa ninka ma fahmin wuxuu ku yiri raayla u dhinga iyo abdullahi ahmed adow waa saaxiibo midkiiba dhowr jeer bartamay afgan ciid loo galiyo waa guul daraysteen mar qosaan waa iska soo taagan yihiin warnimiya walyaab le wajra wuligay may dheegan jiray baarlamaanka allah dooradi wasiiril ansihi ya dheegan jiray reeto ali khalif galer dhikiya yaab ila nagati may aray anti baarlamaanka shal deedi ya mare baarlaman usub ban sameynaya baarlaman usub ban sameynaya yari warnimiya hoos ku wanfa fadiidan geeda un bogjay ka injignay ha ali khalif galer usii garantiis ku gorado haya nogor nogor arne aan waa boli goray ha warniyo abu masur walaayad kaadi miyuu yii waraadara weefsada naga jooji ali khalif uu ku sheegay odagaane tarina darafkiisan garan way ali khalif galer ma he waa gudoomiye maxkamadda ee Soomaaliland ayaa halay waxaanu yiri doorashadii baarlamaanka ka dhacday waxaan ogaanay imka inay malmalo ku jirto waxaanu yiri nimankii way soo dacwoodeen talaabo xoog leh waa laga qaadaya ma markay istaqtaxraan ba talaabada laga qaadaya miya waan yaabanay be wallahi billahi no malmal kale kale ma mi sheegdi adii ba sheegdi waan gaabkiina saasan yaala malmal laan weeyey malmal laan weeyey ki war adeerow dimuqraadnimadii Soomaaliland ba malmal lo qashin iyo ma war bahaya war war ma haysiin garoonka aadan abdul usmaan waxa lagu soo biiri ciidamada cusub marka ciidamadaas waxa la yiri waa ciidamada balaa oo balaay ka dhacday oo qatare marka ma ku horay ka duwan yihiin adeerow timirti horba dabaan waaysignoona warnimayo waxa la yaabanahay suuqan bakaarahe markasta gubta gubashadiisa horta maxaa u sababa warnimayo marka lacagtan toorotoor loo sii wado oo dadkan lagu laayo lagu baabiyo eber looga dhigay horta ma lacagtaas dhibaatadeeda ayaa suuqan gubaysa warkaadka dawladda walaalka dawladda iska aloyd laakiin warkii dawladda ka wadha guho hay saahibkay law adigana san u jeeda arkay ki xarigada ka dhax guuxaysa warnimayo Nigeria waxa la yiri laba qof oo bisaaran aad u daashatay ayaa isku xorosay oo nini bilcana hadda faqri waa il badan yahay islaantii sisiyeri ba taas looga soo dhigay ninkiina jawaan ayaa taagan looga soo dhigay kadibna magaalada la xamariyay ayagoo sisiyeri iyo jawaan ku labisan oo gacmahaysa sawliba waxa kaaga sidarnay arooskii wasiiray yaabay ayaa ka soo qayb galay warana lamay dheegay jiray waa gabeer fanaax leh fiiriya waa tan fiore fiiriya baabuur ku kortis fiiriya ya dheegay jiray
my wa gabar si senior le firiya wa igar jawan le firiya yelleri wariya wa yar daranta ya filigaada naga la tag waxa aanu waxaan sheegine wariyan ma gaafliga doyne abu mansur yana ta qolada kor jeedi way dhaxmar yelle keen sheegay safail degdan fur wariya abu mansur ya amso ma xasu galay soomaali iyo goonadag bay kala yihiin bar gurigaada habuubuube ha i gafi mar dambana hadal ka dadka soo baxa wajigaada shini ma xunta masabor ayaa lagu murmaa saxan ku yar wariya arriba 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 ar